waxaa xerada qaxootiga dhagaxley ee deegaanka dhadhaabe ee dalka Kenya ka qabsoontay munaasabad ardayda wax ka barata madarasada Xirsi Mahad lagu gudoonsiinayay kutubta Qur'aanka Kariimka ah. Kutubtan oo ay bixisay hay'ad Islaami ah oo fadhigeedu yahay dalka Turkiga ayaa lagu wareejiyay urur weynaha OASU oo ah urur ka howlgala dunida daafaheeda. Mas-uuliyiinta ururka OASU ayaa kutubta ku wareejiyay maamulka madarasada Xirsi Mahad Academy, kuwaas oo iyaguna u gudoomay ardayda wax ka barata madarasada Xirsi Mahad. Iskuulka Xirsi Mahad oo ku yaalla saddexda xere ee Dhadhaab ayay wax ka bartaan qaar ka mid ah agoontii aabahood ku waayay halgankii hubaysnaa ee u dhexeeyay shacabka Soomaalida ogaadeenaya iyo kooxdii dhigicabka ahayd ee TPLF. Sidoo kale waxaa iskuulka wax ka barta arday kale oo danyar u badan, kuwaas oo wax badan ka faa'iideysta iskuulka. Maamulka iskuulka oo hadlay qaybinta kutubta kadib ayaa yidhi sidan: salaatu wasalaamu calaa ashrafil mursaliina sayidina muxamedin sallallahu calayhi wasalam ama bacd. Waxaan ku sugannahay xerada dhagaxley, gaar ahaan madrasada Xirsi Mahad. Waxaan aragtaan ardaydii oo loo qaybiyey kitaab qur-aana. Kitaabta qur-aankii waxay naga soo gaareen hay-addaas, magaceedu uu meesha ku qoran yahay aragtaan. Waxaana maaragtay ay soo mariyeen ururkaas, aad aragtaan seer magaciisa ayay soo mariyeen. Marka waxaan leenahay Allah ka aqbalo hay-addii sadaqada la soo baxday iyo ashaastii sadaqada la soo baxday, intaba Allah ka aqbalo. Waxyaabaha maaragtay ugu wanaagsan waa qura kitaabka Ilaahay ee maaragtay ardadu ay wax ka baranayso. Oo runtii ay jiraan dad badan oon awoodin inay kitaabka ay soo furtaan, ay iska jiraan. Marka dadkaas ku kaalmeeyey caawiye walaalahooda muslimiinta ee ardadaha wax baranaysa, waxaan leenahay jazaakum allahu khayra aljaza. Ilaahay sadaqadiina Allah idinka aqbalo. Naartaad kaga badbaadaan Allah ka dhigo, taad janna sababteed ku gashaan Allah idinka dhigo. Wabilahi tawfiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Thank you, subhanallah. We've given us this golden opportunity that we are gathered here in Xirsi Mahad Integrated Academy. Here, as you see, we have our kutubs. We have received from Islamic Da'wah organization from Turkey, and it has been contributed by us, Ogadenian Youth and Student Union. So, I, as a head teacher of Xirsi Mahad Integrated Academy, I'd like to be grateful and thankful to the way they helped us with the pupils we have in Xirsi Mahad. Also, the teachers are also thankful, likewise the parents of the pupils, and also the pupils themselves. We are very happy to receive these guests, although it is the beginning of the Ramadan, and we wish them, it is not the beginning, we are expecting them to receive more presents and to help their brothers who are in the refugee. We also heard that the kutubs were very many, and it has been contributed even Garissa and the three camps of the Dadaab refugee camps, like Hagadera, Ifo, and Dagahley. And this is one of the center of Dagahley academies, and it is called Xirsi Mahad Integrated Academy. We will say thank you very much, our brothers who are ready to help us. Thank you a lot.